Fernand Foy waxa uu dhashay dalka Jarmalka waxa uuna kamid ahaa ciidamadii wadankaasi uu lahaa sanadkii 1972 ayuu dhidibada u aasay xarun lagu xanaaneeyo laguna ilaaliyo waraabayaasha waxa uu gacantiisa ku rabeeyay oo uu ku soo koriyay xayn waraabayaal ah oo uu kulkii dambe la noolaa Fernand Foy waxa uu deegaankiisa rasmiga ah noqday xaruntii uu waraabayaasha ku xanaanay jiray ilaa lagu yaaro ninkii waraabaha ahaa falsafadiisu waxay ka yaabsatay bulshadii uu ka soo jeeday maadaama waraabayaashu ay yihiin xayawaano ay adag tahay la macaamilkooda kuna darso inay yihiin kuwa dadka cuna Fernand waxa uu waqti waliba dhex jooga waraabayaasha waxayna wadaagaan waxa uu u soo dilo waxa uu noqday mid iyaga kamid ah intuu ku guda jiray ama la macaamilayay waraabayaasha Fernand Foy waxa uu soo saaray xayn waraabayaal ah uu isagu rabeeyay waxa uu la qabsaday dhammaan habdhaqamada waraabayaashu ay leeyihiin isagoo la noolaa waqti ka badan inta uu aadamaha la noolaa waad ku mahadsantahay daawashadaada haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaalsan subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena cusub